waxaa la yidhahdaa cabdiraxmaan macalli axmed, waxaana aqoonyahan soomaaliyeed. Ilaa 1986 waxaan ka shaqaynayay waxbarashada dalka, ayaan ka shaqaynayay waddanka. Waxaan ka aasaasnay iskuullo hoose, sare, jaamacado ayaan ka samaynay. Dhammaantood waa shaqaynaya ilaahay fadligiisa. Dad badan oo boqolaal kun oo soomaaliyeedna ilaahay uu kaga faa'iideeyey. Waxaan kaloo ka mid ahaa muddo dheer hogaamiyaasha bulshada rayidka soomaaliyeed, gaar ahaan hogaamiyaasha bulshada rayidka koonfurta ee bartamaha Soomaaliya oo aan ka soo noqday madax. Waxaan u ahay xogaal, waxaan ahay shaqsi aqoonyahana oo waddankan 30-kii sano ee mushkiladu ku jirtay intaba la noolaa, ku dhex jiray bulshada, xaalad kasta oo la soo marna xogaal u ah, duruufaha bulshada Soomaaliyeed haystana si fiican ugu hayay. Mudan yahay mar weyn xubnaha labada aqal ee sharafta badan. Dalka Soomaaliya wuxuu ilaahay dejiyey mandiqad aad u istaraatiiji ah oo leh ahmiyad fara badan oo dhaqaale iyo siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeedna waa dad aad u firfircoon, eebuweyna ku manaystay firfircooni, geesinimo, hal abuur, adkaysi, isku day joogta ah inay ku maareeyaan noloshooda xilli kasta oo adag, balse ilaahay ma qadarin. Hadda ka hor dadka Soomaaliyeed karankoodii dadnimo iyo dowladnimo inay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay waxaa dalkeenna ragaadiyey dhibaatooyin dhanka hogaaminta ah. Haddii aan la helin hogaamin toosan oo sharci u hagayo kana sarreeyo dowlad wareerka adduunyada naga reebay, wuu sii socon doonaa. Dadkayga Soomaaliyeed waxay u qaybsameen kuwo dibadda u baxay, kuwo gudaha ku barakacay, kuwo wajahaya faqri daran, gaajo, caafimaad darro, waxbarasho yaraan iyo shaqo la'aan, iyo qayb la nool cabsi iyo welwel dhanka ammaanka si joogta ah. Haddaba su'aashu waxay tahay, xaaladda caynkaasa intee ayaan ku sii jiri karaa? Taagtii iyo taladii miyaa naga dhammaatay mise tacaddi kale baa jira? Hoggaan wareerka iyo siyaasadii iska dawareega ahaa ee dalka lagu xukumayey sannadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhashay caqabado waaweyn oo khatar ku ah dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba. Caqabadahaas waxaa ugu waaweyn isqabqabsi joogta ah oo u dhexeeyay labada heer ee dowladda. Ilaa 12-kii sano oo dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya qaatay federaalka, waxaa ka dhexeeyey labada heer ee dowladda sijiid. Arrintaasna waxay ka dhalatay hoggaan xumo ayaa sabab u ah qabyotiri la'aan dastuurka. Waxaad ogtihiin 10 sano ka badan dastuurkeenu waa qabyo, inta dastuur qabyadayahana dowladduna waa qabyo. Waxaa laga cabsaday ama laga gaabsaday in la dhiso maxkamaddii kala saari lahayd heerarka labada heer ee dowladda ee maxkamad dastuuriga ahayd. Waxaa baahsan cadaalad darrada hay-adihii garsoorkana waa dhammaystiri waaye, waana la siyaasadeeyey. Adeegyadii bulshada meesha waa ka baxeen, waxbarasho, caafimaad, koronto. Waxaa jirta in ka badan 3 milyan oo ilmo Soomaaliyeed oo aan maanta waxbarashaysan. Ilmaha Soomaaliyeed 33% ayaa iskuulka tagaa inta da'da iskuulka gaartay. Amni xumo, ciidamadii waxay ku bileen siyaasadda waddanka. Waxaa jiray ciidamo aad u fara badan oo booliis leh, military leh, nabad sugud leh iyo kuwa ajnabi, laakiin qof kasta oo dhaga mile meel buu cabsi kula jiraa. Oo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ajindiyaal baan u samayn doonaa. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa kaalin mugle ka qaadan doona xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoonyahanka ka soo jeeda Somaliland. Waxaan dhisi doonaa guddiyo u xilsaaran wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo tixgelinaya aragtida aqoonyahanka iyo dhargarka Soomaaliyeed. Inta wadahadallo socdaan, arrinta Soomaaliland waxaa u dhaqmi doonaa si walaaltinimo leh oo horseedi karta dhisidda kalsoonida labada dhinac dhexdooda ah, mana siyaasayn doono arrimaha isaga xiran labada dhinac. Principalka saddexaad ama mabda' afraad waa dib u habaynta cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka. Waxaad ogtihiin cadaaladda maanta waxaa loo doontaa sababkaa loo doontaa maanta cadaaladda duurka loo aadaa. Waxaan ka bilaabi doonaa dhisidda cadaaladda station boliskan ka bilaabi doonaa ilaa maxkamadda. Waxaan madax banayn doonaa hay-adaha garsoorka, madax banaan sii doonaa. Waxaan ka saari doonaa siyaasadda. Waxaan abuuri doonaa, waxaan xoojin doonaa tayada xirfadaha booliska iyo deynbaarista. Shan, horumarinta waxbarasho tayo leh. Waad ogtihiin waxbarashadu waa furaha nolosha. Marka dadku helaan waxbarasho baahsan ayay noloshooda qaabayn karaan. Waxaan gaarsiin doonaa waxbarashada mintuulo
ilaa degmo ilaa casood baan gaarsiin doonaa. Waxaan dhisi doonaa iskuullo fara badan si dadka Soomaaliyeed ay wax u bartaan. Waxaan dayactiri doonaa kaabayaasha adeegyada bulshada. Waxaad ogtahay adeeg caafimaad waddan kama jiro. Waxaan dayactiri doonaa cisbitaalada MCH-da, waana ku baahin doonaa dalka oo dhan si dadka Soomaaliya u helaan basic healthcare ama primary healthcare. Waxaan diyaarin doonaa hannaan doorasho ku habboon oo qof ficada. Waad ogtihiin doorashooyinka lasoo maray dadku waa ku dhibtoodeen, dalkuna waa ku dhibtooday, dhibaato badan baa kala soo daristay. Waxaan samayn doonaa biidnilaal kariin doorasho tan xigta inay noqoto doorasho qof ficada. Waxaan iska shaqayn doonaa inaan soo saarno madaxweyne inta aan dhammaanin annaga teeramka yu. Waan soo saarnay president elect oo dhinac taagan oo maamulka iyo dowladnimo tartiib ula wareega. Waxaan dhisi doonaa waxa loo yaqaano dhaqaalaha, waxa la yaqaano economy for all, inclusive economic growth. Waxaan ka shaqayn doonaa dadka Soomaaliyeed inay dhaqaalahooda u wada koro oo aan dad keliya aan dhaqaalaha aanu gaarin. Waxaan xoojin doonaa shaqo abuurka, waxaan xoojin doonaa private sector-kan xoojin doonaa, waxaan xoojin doonaa xirfadaha iyo tiknoolojiyada sabab iyo dadku inay dhaqaale abuuraan. Hagaajinta dowlad wanaag iyo dimuqraadiyadda, horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga. Siyaasadda arrimaha dibadda mabda' noogu horreeya wuxuu yahay dariskeenna kowno ah, our neighbors conference dariskeen ayaa kowno ah. Waxaan u baahnaa dariskeenna inaan la ganacsanno, inaan xoojino transport chain mobility, ganacsiga ka gudbaya xuduudaha inaan kordhino. Dadka waa ganacsato, waxaan u baahnaa inaan helo siyaasad degan oo aan darisku la macaamilo si dadkeena ula ganacsadaan waddama dariska ah, dariskana la ah. Waxaan kor u qaadi doonaa ilaalin doonaa xoriyadda warbaahinta, xoriyadda qowlka iyo xuquuqda lisaanka. Xadgudubyadaasoo dhan waa kor dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Mudan yaalay mar weyn, 40 sano ku dhawaad oon ka soo shaqaynayay arrimaha horumarinta bulshada iyo qareemada dowladnimada iyo maamul wanaagga. Waxaan xaqiiqsaday in hoggaaminta toosani ay ugu horreyso waxyaabaha keeni kara isbeddel togan oo suuragelin kara dib u dhiska dalka iyo ka bixitaanka dowlad wareerka muddo dheerna haystay. Mudanayaal, haddii xilka culus ee hoggaaminta dalka aad igu aamintaan, waxaan la imaan doonaa isbeddel dhab ah oo ogaal ku dhisan, lehna ujeedooyin cadcad iyo filasho mangala, kuna dhisan aragti iyo tala wadaag insha allah. Walaalayaal, waxaan hirgelin doonaa hannaan dowladeed la aamini karo, leh karti iyo hufnaan, isla markaana ka hortegi kara kana dhowrsan kara hantiboobka, fikir kooxaysi ku dhisan iyo adeegid dana shisheeye. Waxaan xoojin doonaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaan kor u qaadi doonaa haybadda iyo adeega xildhibaanada qaranka. Waxaan dabooli doonaa baahiyaha nololeed si joogto ah xildhibaanada qaranku ay ula xisaabtamaan dowladda qeybaheeda kale. La xisaabtanka ugu xooggan waxaa lagu samayn doonaa madaxtooyada iyo madaxweynaha. Waxaa jira waxa la yidhaah leadership by example. Waxaan aaminsanahay in xisaabintu ay ka bilaabato madaxa dalka ugu sarreysa, xaafiisa dalka ugu sarreeya, ayaan aaminsanahay. Waxaan ogolaan doonaa in aniga iyo aan tusaale u noqdo la xisaabtanka. Waxaan aaminsanahay xadiiskii ahaa kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyatii, inay waajib tahay qofka mas-uulka in la xisaabiyo. Waxaa la yidhaah gacmo daahira baa wax daahiriya. Markii qofka mas-uulka ogolaada xisaabtanka, ayuu isaguna wax xisaabin karaa. Ugu dambeyntii, mudanayaal, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan codkiina qaaliga ay siisaan iyo ogolaataan inaan u adeego dalka iyo dadka si daacadnimo, ikhlaas iyo ammaano ku dhisan. Waxaan soo dhisnay hay-ado fara badan oo ummadda anfacay oo ay wax ka barteen boqolaalkun orday. Waxaan ku soo dhisnay tala wadaag, waxaan ku soo dhisnay wadatashi, waxaan ku soo dhisnay ikhlaas iyo ammaano. Waxaan rajaynayaa tan guud ee dalkana sidaasoo kalena ugu dhisi doono. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Sida sharafta dhegeysteen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha